hadda waxaan u gudbi doonaa panelkeena saddexaad ee shirka sidan la wada soconno TV-yadii iyo radio-yadii waa laga guuray waxa loo guuray baraha bulshada barihii bulshadana qofka ugu influencerka ugu caansan ereygu qoro saameyn dhan ayuu ku yeelan karaa dalka iyo dadka waa halkii xildhibaankii wuxuu yidhi waadan banaysaa haddaanad social media ku jirin ama baraha bulshada ku jirin waxaan halkan uga yeedhi doonaa moderatorka panelka Hibaaq Cabdillaahi marka hore waxaan ka codsanayaa tiimka protokolka inay iga caawiyaan kuraastan hagaajintooda insha allah intaynaan u gudbin tiimka inay yimaadaan Amiin iyo Maxamuud iyo fadlan yar kaalay halkan waxaan halkan stageka sidoo kale ugu yeedhayaa Aamine Yaasiin waxaan sidoo kale ugu yeedhayaa Mustafa Cilmi dhiinka ICT-ga jaamacadda Eelo waxaan u yeedhayaa Cabdulqaadir Cabdillaahi consultant-ka wasaaradda dhinaca miidiyaha sidoo kale waxaan u yeedhayaa Mustafa Aadam madaxa shirkadda Wadaag Communication Consultancy. بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم دمانتي وتسلامتين ورت شرفت ما ضش ان انت نلا جوقتا ان وحن ان كعد سنين ان ير ان ادبان الكنس في عن ريستان بيكوز حنو اركين يهي موضوع اد مهمه ان مشكله دوين او تاغن وقتيدي ان لغا هادلو لا فافاهي سيفي عن لو فهمنا اي مهم تاي حبيان فيك نيوز كا يو ميس انفورميشن كا ان اي الذين امنوا ان جاءكم فاسق فتبينوا صدق الرسول الكريم فوحى ان مهم انه قف كستا انت انو ورك مركو مقلا انو كتبين marka warka maqlo inta aan gudbin inuu fiirsado hadaba mowduuca maanta faahfaahintiisa waxaan noo sheegi doonaa ama nala wadaagi doonaa Mustafa oo ka hadli doona si guud waa maxay misinformation ko sidoo Mustafa bismillaahir rahmaanir rahiim wasalaatu wasalaamu ala ashrafil anbiyaa wal mursaliin sayidina muhammad wa ala alihi السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أقولي لله سبحانه وتعالى ما هذا لسان شيء. أنا أقول إن ير واحد يسكح لي الدونا الموضوع قالها واحد ستة وسوق هذا الدونا لين عيري بحنته.
waxaanu ka yiri cudur daaran doonaa shalay qolooyinkii shuruucda si fiican ba uga hadlay in luqadda soomaaliga la adeegsado marka xal wada wax isla bal erayada aad ku hadli doonto ka taxadir laakiin aad bay wada tahay sababta waa inaan la qabsan marka hadii afka qalaad uu naga yeera wad raali ahaanaysa sida mawduuca ku qoran ama ciwaankiisa waxa weeyaan doorka technology ku leeyahay faafinta wararka been abuurka ama fake news waxa loo yaqaano ama aan jirin marka anigu waxaan in yar ka hadli doonaa marka hore waxa uu asala mawduuceena inaynu fahanno disinformation ama misinformation waa laba erey oo culculus macnahan laakiin aad u kala duwan sida caadiga markaad information maqasho ee Soomaali waxa ugu dhow waa warbixin warbixintu way noocyo badan tahay warbay noqonaysaa wararka warbaahinta laga sii daayo message gaar ah noqon karta laakiin warbixin baan isticmaalayna marka sida caadiga qofku markuu information maqlo waxa ku soo degdegaysa warbixintu inay run tahay waa assumption ka qofku qaadanayo ama malaha uu qaadanayo warbixinta waxa been ka dhigi kara ama marin habaabin ka dhigi kara saddex qodob mid waa misinformation misinformation ku wuxuu ku yimaadaa waa laba qaybood ama warka khaldan wuxuu ku yimaadaa laba qaybood mid qofka aqoon darro ah uu keentay warkan uu qoriyo aqoon darro ah uu keentay ama si ku talagalahay inuu warkaasi uga baxay kaasa misinformation la oranayo marka MIS la raaciyo laakiin disinformation ku soo ka duwan yahay disinformation waxa weeyaa waa bread waa war loo bareeray oo loogu talagalay in wax lagu khalkhaliyo ama ha noqoto wararka qabyaalada ku saleysan ee dalkeena ku dabaqna ama ha noqoto wararka siyaasadda ku saleysan ama ha noqoto wararka shirkadaha lagu weerarayo ama ha noqoto wararka ashqaasta lagu weerarayo ka disinformation baa la oranayaa hal marka tusaale aan soo qaadanaya tusaalahaasi waa film kamida filimada Mareykanka wad maqasheen filimkaasi waa filimki dadka madaw ku kiciyay oo haayay in la laayo 1981 wayna ogeyeen mushkiladii lagu sameeyay dadka madaw filimaan baa ugu wacnaa filim kamida filimadii ayaa wuxuu ku dhiirigelinay dadka madaw inay yihiin dad liita waxaan u maleeyaa the birth of nation in magaciisu ahaa waa hubin doontaan dadka madaw inay yihiin dad liita dad mashaqaysteyaala marka ay muhiim tahay in la laayo waa sababtan qoladan cadaanka cunsuriinta KKK ay ku sameysmeen marka filmkaasi waxa disinformation tusaale ahaan disinformation soo qaadanay waxa kamid ah sayn u fahano warba maan dhawid laga baahiyay wasiirkii hore ee wasaaradda maaliyadda awl marka waxa lagu sheegay in wasiirku dhaleeceeyay xisbiga wadani hoggaamiyaha xisbiga wadani laakiin markii dambe been buu noqday warkaasi marka waxa warku tala gala marka waa disinformation ma noqon karnaa waxaan ku soo gabagabeynayaa erey kale oo aan ugu jirin baa jira panelka oo la dhaan mal information waxa weeyaan waa warbixin saxa oo muxuu ahaayay saxa laakiin loogu tala galay in wax lagu khalkhaliyo waxa kamid ah tusaaleyada shanoolol bay soo qaadanayna maana dhawid waraaqaha la qaybiyay la leeyahay madaxtooyadii hore ama dawladdii hore ee kulmiye waraaqaas waraaqo sax ah ayaa laakiin ujeedada loo qaybiyay ama cid doonta ha qaybiso in wax lagu khalkhaliyo marka anigu siyaasad uma jeedo laakiin saddexda erey baan kala saaray misinformation disinformation iyo muxuu ahaayay malinformation kulay team kala ugu tagi doonaa waxyaabaha kale mahadsan yahay Mustafa sidaynu dhamaantayn ba ognahay media has uu kala qaadqaaday maanta Foxkan wuxuu ahaanayaa social media oo maanta meesha ugu badan ee information laga qaato especially Soomaaliland ama Somali community-ga Cabdiqaadir baan u tagi doonaa Cabdiqaadir wuxuu inoo sheegi doonaa roolka ay media haye technology-da ay ku leeyihiin faafinta wararka fake-ta aad baad maadsantahay Hibaaq sidoo kale aad baad maadsantihiin kasoo qaybgaliyaasha dooda haddii aan markaa kusoo dhawaado su'aasha media-ga iyo technology-du sidoo uga qayb qaato faafinta wararka been abuurka ee aan waxba ka jirin isla markaana looga dan leeyahay in bulshada lagu khalkhal geliyo lagu dhaawaco magac xun loogu sameeyo iyo wax lamida waxaan isleeyahay qodobkaas waxaynu fahmi doonaa haddii aynu dib u yara milicsano qaabkii aynu markii hore warar ku heli jirnay wararka markii hore intaynaan social media iyo technology-ga aynaan wararka inaan ka helo bilaabin
waxaynu ku heli jirnay ama aynu ka heli jirnay warbaahinta sida telefishinada, radioga, ama maxaa la dhahdaa jaraa'idada iyo magasiinada iyo kuwa lamidka. Warkaasi waxay ahaayeen warar inta badan soo mara jaranjarooyin kala duwan oo xaqiiqada warka lagu hubinayo, oo ay ka mid tahay maxaa la dhahdaa wariyaha soo duubaya inuu iska ilaaliyo waxaanu duubaya inuu xaq yahay inaanu xaq ahayn, tafaftirayaasha wargeyska ama telefishinka ama radioga laga baahinayaa inay ka baaraan degaan warkan inuu sax yahay inaanu sax ahayn, waayo iyaga loo qabsan doonaa biri haddii uu warkaasi noqdo been abuur ama uu qalad noqdo. Sidaasi lamida waxaa jirtay dadku markay maxaa la dhahdaa yacni wararka la gaadhsiinayo maalinkii warar kala duwan baa dhacaya, wararkaa kala duwan ee dhacaya kuweybaa bulshada lala wadaagaa, kuweybaan se bulshada lala wadaagin, iyaga laftarkooda waxaa soo shaandhaynayay oo soo kala eegayay dad khubaro ah, aqoon u leh dhaqankii iyo maxaa dhan waxa yani saqaafadii ummaddaasi aqoon u leh baa soo kala shaandhaynayay. Laakiinse imika xaalku waa siday? Imika waxaynu ka helnaa baraha bulshadaynu badanka ka helaa wararka aynu helayno, baraha bulshada waxay meesha ka saareen kala shaandhayntii iyo jaranjarooyinkii kala duwanaa ee uu marayay warka in la xaqiijiyo. Saxaafadda marka maxaa la dhahdaa la tababarayo waxaa lagu tababaraa xagga yacni fact checking-ka marka laga hadlayo. If your mother says I love you, check it bay dhahdaan. Oo ujeedadeedu ay tahay yacni wax kastoo lagu sheego ha qaadanin, waayo adigu malaayiin qof baad maxaa la dhahdaa warka aad gaadhsiinaysaa. Malaayinkaa qof aad gaadhsiinayso adigoo saxafiya haddii aad qaldanto malaayinkaasina way kula qaldameen. Sidaas daraaddeed baa maxaa la dhahdaa waxaan fact checking-ku uu arrin aad u adag uga yahay saxaafadda dhexdeeda, oo mararka qaarkood la yidhaahdaaba saxaafaddu waa discipline of verification. Wuxuuduba maxaa dhan wuxuu nahay verification buy. Okay, social media-ga marka loo yimaado aanan hadal ku sii dheeraanin, social media-gu wuxuu meesha ka saaray qoladii dhexe ee maxaa dhan wuxuu nahay xogta xaqiijinaya kala jeegaranayay inay sax tahay inaanay sax ahayn, waayo social media-ga dhexdiisa waxaa war baahin kara ama war abuuri kara qof kasta oo maxaa la dhahaa waxa weyaan yacni account social media ha kule oo mobile iyo smartphone-ki haysta. Taasi markaa waxay keenaysaa xataa iskadaa qof iskadaa bots baa maxaa la dhahaa wuxuu nahay baahin kara wararka. Labada kun iyo toddobiyo tobankii daraasaad la sameeyey ayaa wuxuu tibaaxaya 23 million oo bot artificial maxaa la dhahaa wuxuu nahay bots inay leeyihiin maxaa la dhahaa wuxuu nahay Facebook uu ku jiro, 14 million uu ku jiro Twitter-ka. Sidaasi lamida maxaa dhan waxa weynaani si guud botskaas iyaguna waxay samayn karaan maxaa dhan waxa generate garan karaan warar been abuur generate garan karaan. Marka wuxuu ka qayb qaadanayaa maxaa la dhahdaa faafitaankii disinformation-ka. Marka qaabku uu gudbinayo waxa weeye Facebook uu qaabka uu shaqeeyo ama social media uu qaabka uu shaqeeyo nidaam algorithm la yiraahdo jira. Algorithm-ku waa maxay? Qofka user-ka isticmaalaya social media isticmaalaya waxa uu arkayo waxaa controlaya maxaa dhan wuxuu nahay algorithm-kan iyo nidaamka algorithm-ka ayaa controlaya. Waxaasina inta badan waxay ka yimaadaan ama qofku wuxuu like gareeyay ama uu comment gareeyay ama uu maxaa la dhahdaa share gareeyay oo experience-igiisii hore ah ayaa maxaa dhan wuxuu nahay number 1 ka yimaadaa, number 2 wuxuu ka yimaadaa maxaa la dhahdaa qoraal ama sawir ama video ay ku jirto maxaa dhan wuxuu nahay content misleading ah oo dad badan maxaa dhan wuxuu nahay uu tusinayo system-ku uu tusinayo, because maxaa jira advertisement bay ka qaadanayaan dadka sameeyay maxaa la dhahdaa postigaasi sameeyay, marka waa inay u tusiyaan inta suurtagal ah ee qofay tusin karaan. Marka taasi macnaha waxay sheegaysaa sida social media-gu uu uga qayb qaadan karo Facebook iyo yani social media-ga kaleba uga qayb qaadan karo faafitaanka wararka maxaa dhan wuxuu nahay been abuurka. Waxaad arkaysaa account ay ku xidhan yihiin 1 million oo qof oo postigii uu soo dhigay 600 qof ay arkayaan, sidee bay ku dhici kartaa? Iyo account ay ku xidhan yihiin 100 kun oo qof oo wixii uu soo dhigay arkayaan 1 million qof ay arkayaan. Algorithm-ka hadaan doono marka inaan fahno taasa maxaa dhan waxaan tusaale u ah socialka algorithm-ka wuxuu faafinayaa cid walba tusaya maxaa dhan waxaan posti posti kalena uu ka qarinayaa dadkii kale maxaa dhan waxaan arki lahaa. Marka disinformation-ku inuu faafo waxaa sabab u ah maxaa dhan waxaan social media-ga qaabka uu shaqeynayo oo maxaa dhan waxaan la raadinayo attention-kii bulshadii maxaa dhan waxaan arkaysay. Kulli su'aalaha kale ku sii dari doonaa hadii Ilaahay dhaado intaas aan dib soo kulmi. Intaas aan qaadinaa kugu yara celiyo imika algorithm ma noo sheegaysay dad mathalan haysta million followers laakiin uu gaaray 600 qoraad taas kale maxaa tiri
waxa inta badan u sababa social media ku qaab ku shaqeynayaa ah postiyada een qaar koodna waxa weeyaan recommendation buu ku sameeyaa oo cid walba u tusa algorithm kiiba maxaa dhana xoonaan samaxayno cid walba tuso postiyada qaar koodna maxaa dhana xoonaan ima tusinayo marka postis ka maxaa dhana waxa very simple waxa tusaale soo qaadataan hees bari dhawayd social media ga qabta jirta gabadhii fanaanadii maxay magaceedi maxay habi weeyd magaranayo magaca xoog mahayo ha nimca habi waka way heesii kale Soomaalidu ay qaadisay maxay kaga duwantay waxa bigreeyay maxaa dhana waxa weynaan algorithm ka soo bigreeyay tusay een maxaa dhana waxa weynaan een dadkii followers-ka badnaa ay ku xirnaayeen midalan ka badii waxay ku faafteen maxaa dhana waxa weynaan een dadkii oo dhan bay ku faafteen waxa la soo dhigay maxaa dhana waxa weynaan post ummada ay ugu jirto faa'iido badan ay ugu jirto madama ay dad badan arag algorithm kiiba maxaa dhana waxa weynaan hoos tamirnayo ki kale maxaa dhana waxa weynaan ka soo hoos marinay waxaanu garanayna midalan qof walba hadda wuxuu ku xiran yahay dad fara badan buu ku xiran yahay dadkan maxaad ugu xirmaysaa waxaad ugu xirmaysaa akhbaarta ay baahinayaan waxay soo qorayaan waxay ka hadlayaan analysis ka ay sameeyaan inaad ogaataad ugu xirantahay laakiin si facebook hadda qaabkaas uma shaqeeyo uu ka gudbay qaabka markii hore facebook hadda wuxuu shaqeynayaa waxa weeyaan een yaani een less than 10% baa la dhahdaa ayaa waxa uu tusiyaa dadku wixii ay subscribe gareeyeen cidii ay follow gareeyeen ama ay maxaa la dhahdaa like gareeyeen page kooda ay ku xidnaayeen less than 10% buu tusaa waxay soo dhigan marka 90% waxayna soo dhigin oo algorithm-kii iyo nidaamka ku yimiday ayuu tusayaa bay ka dhigantay marka qaabkaas uu shaqeynayo sidoo kale dadka aan media isticmaalaya waxa uu qaybsamaan influencers and that public figure and ama politicians so automatic task no dooranaya ayaa aad loola react garaya so it depends on that and aminanu tagaya aminu xoyan digital marketing and content creator and session aminu diinaya waxa weeyaan in saameen intee leeg ayay wararka noocan aanu anaku aanan si fiican u fahamsanayni kulliin Somali society walaal hibaq aad dad u mahadsantay su'aashada weydiisay marti sharafta kala duwan waxaan ku salaamay salaanta ugu qaalisan assalaamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh saameyntu waxay ka imanaysaa hadaba halkee bilowga markii hore wararka sidoo Cabdi Qaadir sheegay baa step specimen return of verification ba la sameyn jiray hasa ahaatee imika cid kasto soo gaadha post bay sameeyaysa story iyo meel badan gaadhaya oo si baaxad leh u gaadhaya dadka hadaba waxa jira lack of knowledge ba number 1 jirta oo dadkeeni oo aqoon ku filan aan u haysan social media da yasi u isticmaali lahaayeen number 2 waxaan oran karayaa bulshadeena waxay u dhalatay bulsho marka horeba oral society oo sheekooyinka wadaagaan imko kale markan bas suuqan ka soo raaco bas kaas daqiiqo lama aamusayo oo mid kasta warkii uu soo maqlay ayuu gudbinaya wararba lagu kala faa'iideysanaya ama run ahaato ama been ahaato haddaan imka adduunka u baxnana waxaan arkaynaa inaana qof kasta aanu share gareynin privacy-kiisi oo bulshadu day tahay bulsha haysata wax ilaalinaysa yani khususiyadkay haysteen marka iyadoo oral society-ga ah ay platform-kii mid dadkina aqoon uma laha taasi saameen waxay u keentay bulshadii inay si baaxad weyn u share gareeyaan warar aan sax ahayn oo fake ah ama warar xaqiiqadoodi dahsoon tahay oo aan lahayn citation aan lahayn maxaa la raadayaa qoray oo tarma jiro way iska yartay intaad helayso war meel saxa ka soo baxay waa haddii yani page-ka ku xidantay umbad heli kareysa hadii kale boqor waro karo kala duwan bay imanaya waxaan oran karaa aqoontii oral society markan ka soo gudbo qodob saddexaad baa jira qodobkaas saddexaad wuxuu noqon karaa like of awareness bachelor oo awareness dadki wacyi gelin ma jirto lagama wacyi gelinayo inay iska verification ku sameeyaan ama ay iska baadhaan warkaas ma sax ba ama qalad ba awareness-ki maadaama aanu jirin waxa keentay dadkii bulshadii yaryareed ee soo kacaysay inay wax saaxiibkii sheegay markiiba u rumaysto oo sheer gareeyo
مركا تاسنا وحي كان سا مليونز اوف تدين اركان السوشيال ميديا انا سيده دابا وحي وسميسنت عبد القادر يمكن انه شيغي ان باحد وين ضد وين اي غادو مركي بدقيقه ديبا يدو هدي اما سبونسر ان كسمين اما لعق كشبيو اما دتكاسي هدي جعلادان وادنا كو سو دغيدون وخبابا لوو شوبين waxaan ku soo gabagabeyn lahaa qodob yar oo aad u muhiim ah oo oran karaya maxa la iraahdaa dadkii waa caajis wax ma faarifaad gareeyaan verification madam oo jirina yallaak awareness isku darsamay cheap internet users or access to internet kimka aad u shabe positive iyo negative point oo kara positive farbadan u jiraa laakiin se negative key ayaa meesha maanta ka hadlayna negative key madam oo jiro cid kasto maanta aqoon yeelata ama jaahil ba ahaado ama inaanu yeelan wuxuu haystaa smartphone wuxuu ku shubanay less than 0.5 yani laba kun wax ka yar intuu ku shubto ayuu internetkii si fudud wax u share gareynaya ama uu soo duubaya site oo dhinac angle qaldan intuu ka duubo oranay waxa saadhay haddii doono waxa si muu dhicin oo dhinac qaldan buu isoo ka taagnaa si kale hawshaasi u socotayba marka intaasan ku soo gabagabeyn lahaa imika wixii kale ina insha Allah and waxaan gudbi doonaa Mustafa and usually marka warfaafo ama and mowduuc trend noqdo and media han ku hadlay trend develop here marka and faafinta warka noocaas ah hadaf noocayay laga leeyay ama fake warka noocaas ah inaan fake news kuma ku faafiyo hadafka laga leeyay waa maxay ma attack ba and ma dadba maal galiya بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الخلق سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم وسلام يا دمان قصوق بقلياشا شركة بلارن وعقلهم بعد إلا سنتا وشركة نينو سنتي سنة كيسي سدحاد وشقوينا دلك ووضا su'aasha taru imaado ah ya ka dambeeya ama ya sameeya fake news ka in social media wa su'aal balaaran oo isla fahmi karno dhamaanteen marka aan leenahay fake news ka xaw ka imaada waxaan soo dhan karnaa bulshada qaybaysa kala duwan uu sameynaya inna waxay u sameynaysa directly inna indirectly ba u qaadanaysa for example sameeyaan account buu sameysanayaa qofkii ama page buu sameysanayaa in uu followers badan uu helo kadib followers badan markuu helo wuxuu rabaa inuu ku publish gareeyo any kind of news uu u baahan yahay dadka qaar markaa waxa uu sameynayaa iyaguna direct uma sameynayaan newskii uu soo publish gareeyeen media people ku ayuu si indirectly isaguna hubsan u sii faafinayaa u sii share gareynayaa marka waxaan oran karnaa almost everyone involve ku noqonaya wararkan khatan ee bulshada dhex ordi karaya sector kasta ayuu gali karaa markaan fake news aan ka hadlayno iyo for example hadan idhaahno governments ko kale for laga yaabaa inuu isticmaalaan for politics oo kale mucaaradku waa aragteen markay dawladda ishayaan de laga yaabaa in some fake news ay isticmaalaan say dawladda laftarkeega ay sayaan ay warka qaar ay u faafiyaan waxa kale oo iman kara for companies ka laftarkoodu maadaama tartan weyn uu ka dhex jiro everything ay soo publish gareeyaan maybe inu 100% ay una sahayn oo ay some ku jiri karo for advertisement isagu company level ugu xoog bato waa inuu something uu ku daraa newscast waxa kale laakiin problemka ugu weyn jira ee fake news ka sameeyo waxa weeye maadaama imka social media the source of news meesha aan warka ka raadinaa aw imka noqdayba social media oo badanka awalda waxaa jiri jiray ama in idaacadu warka laga maqlo ama TV uu qofka u dhageysto ama u daawado laakiin imka sida uu sheegay waalkay iga horeeyay waxay noqotay in qofku uu ka eego source of news ka meesha warka ka eegtaa saaka markaa soo toostay TV ga shiday mise Facebook ga faratay abaas wal garanaysa kulli Facebook ga faratay oo wixii war abdii dad ka heshay
حتى أول حد يزرفانتش أو كل نقلي سوشيال ميديا هو ويب سايتس كي نيوز كالجوبا بلشكرين جري وهارك ساين سنادي يقدم بي في سيتريسكو جاي هوس ودا إن ده كي بوقن جري أي هوس أي ودا إن ورك هلاقي إيجان جري صوبا ده فيسبوك يقعد كهلا سا إن إنستنتلي وكي إمكان داعي بات هلا سا ولا سو أبديت كرينيا مركا قيبها هو وين فيك نيوز كقيب قاطع وحوي و و و و media people ما age كنا يكون جيران أما حلقان لتهاجن يهاي و digital age بوي أما و golden time و حلقة يقولون أكسنا الصومرة and قلوين كان journalists كا صوتا أول ده لقيا بعدين وقت بدنا أقولين شري شهود بدنا أقولين شري إنه ور أو هلا لكن إما كا يسقوا إسكافديا أي سمارت فون كيس قار كيا internet all he need هو بعدين وحوي إنه internet يا mobile أو هايستو and news key update rikaha ayu arkay isoo soo dhacaya mool soo garaacaya markaba uu publish gareenaya he doesn't care news kani saameyn noocii ayu yelan kara manchester ma publish gareenaa and effect noocii yelan kara oo sometimes waxa dhici karta in qofkii uu publish gareeyo for very sensitive content news ad oo sensitive inuu iska publish gareeyo isagoona iska eeyin maybe inuu bulshadan oo wax yeelayo dadyo khaas ah oo damage weyn oo gaarsiinayo laakiin isaga ay u taagan tahay imsaad siinaysa hadii aan publish kareyo newskan waa inuu lacag uun helo si uu u publish kareyo newskan marka lacagtu iyaduna waxay noqotay waxyaabaha de ugu waaweyn ee riixaya fake newska sota there someone haysta qof haysta 1 million ee ka badan follower walla si aanan u maleynaya bulshada aad baan isku naqaana in inta accounts followers ka ugu badan ama qoloyinka media aad ka hoggaamiya pageskoodu say follower baday walla si qana qofka marka news baahinaya marka hore wuxuu raasanaya fake news baahina wuxuu raasanaya oo new page keeba aad loogu xiran yahay oo ku baahina news kaas si cid kasta uu gaado marka kariyo waxa ka xigta imka adiga waxa aad halkan joogtid oo news fake aad baahinaysid kariyo waxa ka xigta no quality assurance majro iyo check in majro in la jeegareeyo majro no rules no regulations no consequences majro all you need in that when lacag haysto oo u sheegtid qofkan media ha ee baahinaya tiradi intaas aan qusinaya ade iga siida news kaas marka lacagtiina saameyn weyn ay ku yeelatay news kan la baahinayo intaas aan kaga hari suashas mahadsantay walaalo mustafa nusayr noqon lahaa maadaama tahay saxafi hore soo ahaan jirtay man oran karnaa maanta saxafiyiintii hawshoodii media haya oo qabta oo imaka sangarana waxa jira saxafiyiin aan tan magacyadooda sheegay imaka laakiin uu isticmaalay page code dadka ku xiran uu isticmaalay inay warar ku gudbiyaan as a business ahaan oo kale marka man oran karnaa imaka maanta yadi saxafigu meesha way ka baxday aad badma santay walaal waa su'aal aad muhiim ah waxaan anuu cases-kan yar badin doonaa waxaan qodob ku yar dali doonaa su'aasha aanu ka jawaabaya kulli abd qadir baa si fiican uga hadlay saameynta iyo sida disinformation-ka ama wararka aan saxdayn ama aan la hubin sida ay ku faafaan algorithm-kii noo sheegay algorithm-ku waa garan saaro wax xisaabaadkii dugsiyada sare inuu soo dhiganay waa nidaamka computer-ada ku shaqeeyaan step by step-ka arrimaha lagu xaliyo hal qodob baan ku darayaa oo arinta intaan u gelin su'aasha inanta nin aanu saaxiibnahay baa wuxuu igu yiri anuu ciyaalkayga waxa isticmaalana muxuu ahaa waxaan u yibiyay tablet marka inana dhalay baa maalin waxa ay qortay warqad bay soo qortay waxa ay waan uga dhigtay iPad marka dood adag maana dhex martay warqadii baan akhriyay waxay ku cabatay marka in carruurta lamidkii ay iPad haystaan waa 10 jir kadibna adigu waxaan isku dayay inaan qanciyo waan qanciin kari waayay nin baan uga sheekay markaanu saaxiibnahay wuxuu igu yiri iPad baan u iibiyay anigu inankayga kadibna muxuu ahaayay uu isticmaalaa casharaan ugu shubay waxaan ugu shubay muxuu ahaayay kartoon wuxuu ka baranayo marka hal su'aal ayaan weydiiyay su'aashaas waxa uu oranayaa sidoo kale taro shaaban ku yiri tiisman ku noqonana marka wuxuu igu yiri Gmail-kayga ku xidhano meesha uu booqan oo dhan waan la socdaa marka waxa laga yaabaa waxaan qodobkaas doonayaa cadeeyo hadii aabahaasi uu booqdo sites aan fiicnayn ilmihii yaraa toos buu arkayaa waa algorithm-ka ku saamaxaya
inuu waxaad booqatay uu ku arkay inaad jeceshahay kadibna uu ku soo dhigaya marka waxa laga yaabaa inuu khatar weyn ilmihiisii geliyo oo arrimaha aan laga fiirsanin bay ay arrintaasi waxaan doonayaa aad looga fiirsado oo qaab kale loo controlina ka wada hadalno oo khubarada technology ay ka hadlaan case-ka labaad ee ku daraya waxa weeyaan anoo su'aashii ku noqonaya muxuu ahaa in intay weydiisay anigu suxufi horaan ahaa waa run waliba waxaan ahaa ka bilaabay waxa la yiraahdo publisher and designer wargeyska jamhuuriyadda iyo ugaaliba kasoo shaqeyn jiray xilligaanu ka shaqeyn jirnay warka ama warbixinta process bay mari jirtay tusaale ahaan kombiyuutaradu way nagu yaraayeen marka wariyuhu marka waroorti warka doonto halkan yaree baarlamaanka la isugu yimid jiro geed yaro sogsoga barta kool jiray cidii galay madaxtooyada agteeda geedka yar baa la fadhiisan jiray dabeytana kolba meesha wax loo yaaci jiray muxuu ahaayee war ka jiro warqad buu kusoo qoranayaa waxaa fadhiya xafiiska nin operator oo garaacaya nimku garaaco waxa loo geynayaa toftirihi toftiruhu markaa wuxuu eegayaa warkan inuu wan reliable yahayeen kale waxyaabaa qofkii garaacayay kadibna dib hadana u daabacayaa mar labaad toftirihi eegaya waxa u dambeynaya nin laraa proofreader allah u naxariistay anaga jamhuuriya waxa noo ahaa nin loon jiray cabdisaaq dubed rag badan baa garanaya proofreader wax kale muu qaban jirin wuxuu eegi jiray inuu warkani xidhiidhsan yahay inaanu xidhiidhsanayn khaladaadka ku jira spelling errorka marka u dambeysa anagoo leeyahay design loo soo gudbin jiray marka waxa laga yaabaa in way adag tahay war barreer mooyaane oo disinformation-kan ku sheegay mooyaane inay dhacdo in muxuu ahaa war ka baxo hal case baan ka sheekeynayaa markaan ugaal ka shaqeyn jiray marba qolo odayaala ayaa waxay noo keeneen oo barigaas warqad ay kaga cabanayaan marka waa opinion wasiir ku-xigeenkii xilliga macdintii biyaha la naxariisto talaabo marka warqadii aniga gacanta ku hayo garacay way iga luntay talaabo dee ilaahay ba ogaa siduu naftu noo keenay isagoo kolba askar iyo watabu noo yiman jiray cadeeya idinkaa qoray anyway dee waxaan wuxuu mari jiray nidaam iyo process waxaan ku soo gabagabeynayaa case nin caan ahay oo ciddii garansaa dee warbaahinta ku jirtay la odhan jiray dan radar oo CBS telefishinka la yidhahda maraykanka ka warrami jiro caan ah oo halkuu cawkayna ugu jiray ugu jiri jiray marka wuxuu sii dayn jiray program la yidhahdo 60 minutes ninkaasi 2005 baa la khaarijiyey macnaheedu lama dilin laakiin saxaafadda oo soo dhisiyey 30 sannadood baa laga takhalusay wuxuu markaa ku waayey xirfadiisii hal war oo George W. Bush markii uu 2004 sharaxnaa uu ka sii daayey 60 minutes oo ku saabsan markii uu Bush 1972-73 uu doonayey muxuu ahaa uu ku jiray shaqo qaranta inuu shaqo qaranta ka baxsay isagoo sheegtay waraaqo caafimaad oo aan jirin marka Mareykanka sadad ka war haysaan dee shaqo qaranta waa qasab cid walba ay martaa marka wuxuu yidhi Bush uu ka baxsaday waan xanuunsanayaa buu yidhi wariyihii waxaa lagu yidhi waraaqihii cadee uu cadeeyn waayey markii dambe niman bloggeris ah daba galay inuu warkan loo soo dhiibo la soo dhex maray sida imika la sheegayey oo qolo siyaasiyiin dhex martay baa weliba dimuqraadka baa la ogaaday dee waa la maxkamadeeyey 30 sannadood xirfadda uu dhisay baa muxuu ahaa halka ku waayey marka dee nidaamkaas uu mari jiray imika laakiin hal qodob aan ku daro oo beriga jamhuuriya waxaan u maleynayaa waxa aan jirtay wargeysyada ugu koobiiska badan marka rikoorka la jabiyo ee ama doorasho jirto ama wax jira 2000 koobi baa la daabici jiray laakiin imika aamina laga yaabaa profilekiga 6,000 qof baa ugu jira soo ma marka laga yimaado bejijka 5,000 qof oo intaasoo algoritmkiina shaqeyn intaasoo qof ku sii xidhan yihiin marka aamina ka saameyn badan ka badanaysa dee inta akhridaana marka ay koobnida ka message-kan uu koobiyo marka khatar badan buu leeyahay wixii dambe doon isku dambeynaa intaas uun baan ku dariyay an aad qadir inuu noqonaya an baad aad qadir in sha Allah marka an audience ka yeen mikrofoon ku soo wareegi doonaa su'aalayaad weydiin doontaan panelka an Cabdulqaadir aad injineer minaayo waxay tiri an waxa maanta internet kusan ognahay ba waa social media qofku internet ma haysanay dana social media isticmaalay marka waxay tiri inuu internetka cheapki uu kamid yahay sabab an wararka noocan ay u soo baxaan an wasaarad ahaan ama company ahaan waa inay qaab noocayo oo wada shaqeeyaan arrinkaas an aad bad maadsan tahay een hiba intaana su'aasha u gelina in yar comment aan ku yara daro een intii la soo sheegay Mustafi een cilmiye ay ka hadlayeen een horta sida Mustafi noo sheegay ama marka la faafinayo een warbixinada marin habaabinta ee propaganda iyo fake news ka iyo disinformation ka
ujeedooyinka laga leeyahay sa Mustafa noo sheegay waxa weeyaan ama financial gain baa ku jirta ama waxa ku jira political gain. Waxaan xasuustaa ilaa meelaha 5 bilood mise 6 bilood ka hor article aan akhriyay, ma xasuusta sourcigii articleka oo xaaladda Ethiopia lagaga hadlayay, ayaa waxay sii odoroseen in Ethiopia sida Yugoslavia oo kale ay u qaybsami doonto. Qaabka lagu gaadhayaana ay tahay marka koowaad in dowladda la discredit gareeyo, macnaha in dowladda dadka la nacsiiyo marka koowaad, kabacdi waa disinformation qaabka loo nacsiinayo, in bulshada warar beenan lagu sii dhexdaayo, dowladda iyo bulshadu ay isku dhacaan, kabacdina maxaa la xoogaynaa dadku ay ka soo istaagaan dowladda, dadka maxaa la dhahdaa rebelka ee dagaalamaya, marka maxaa la xoogaynaa dowlad loo soo dhiso. Dowladda mise xukuumadda? Xukuumadda. Marka macnaha waxaan ugu jeedaa disinformation-ku hadda saameynta uu leeyahay iyo cabsida bulshadeennu ay tahay inay ka qaadato waqtiga la taagan yahay, ayaan rabaa inaan hal qodob aan kusoo yeero, qodobkaasoo ah sida ay aaminana sidoo kale sheegaysay dadkeeni wacyigeedii aad hooseeya, wararka inay iska baadhaan ay ka helayaan xagga online media-ga ay ka helayaanna iska baadhaanna aad bay u hooseysa. Wax kastoo yimaada qofku maxaa dhan wuxuuna inuu sii baahiyo mooyaane inuu iska eego way aad bay u adag tahay. Marka bal waxaad ka fikirtaan weliba caalamka maxaa dhan wuxuuna disinformation-ka waxaa jira hay-ado iyo shirkado takhasus gaara u leh inay sameeyaan disinformation-ka oo ay maxaa dhahdaa ku baahiyaan nidaamkii algorithm-kiina uu taageeraya maxaa dhan wuxuuna xogtaasi inay xoog sii baahdo, waayo advertisement-ti baa ku jira oo kolba inta qof ee daawataba maxaa dhan wuxuuna la doonayaa in kor loo sii qaado. Marka inaga bulshadeennii vulnerable-ka ahayd ee marka horeba baaritaankeedu iska yaraay inay xog kala shaandheyso ay ku adkayd, haddiiba ay dhacdo in disinformation laynagu sii dhexdaayo, dee xaalkeeday leedahay? Marka kolay wii awgood kaanu iman doonaaye berdheydba waxaan bilownay shirkadda wadaag ahaan tababaro ku saabsan information literacy, media and information literacy, oo xooggiisu uu yahay uun qofku sidee buu awoodi karaa xogtan online-ka uu ku helayo inuu iska baadho, xaggey ka timiday, maxaa looga dan leeyahay, sideebaa attention-kayga loo soo helay, sideebaa maxaa dhan wuxuunaan iskaga garan karaa skills noocaas ah. Marka maxaa dhan wuxuunaan alert inayna geliso oo ayna ogaano ay tahay maxaa dhan wuxuunaan wax iminka caalamka aada loo isticmaalo oo dowladaha maxaa dhan wuxuunaan lagu baabiinayo, shirkadaha lagu baabiinayo, yacni dadkii magaca lahaa maxaa dhan wuxuuna magaca la gedilayo disinformation-ku inuu noqdo inaan fahno, ayuun baan rabay inaan hoosta ka xariiqo su-aasha hibaaq weydiisa haddaan u yimaado oo ahayd haddaanan iloobin internet-ku wuxuu saamaxay qof walba inuu access u yeesho oo uu waxna soo boost garan karo, waxna uu akhrisan karo, dee sidoo kale internet-ku wuxuu access inoo siiyey waxyaaba fara badan oo faa'iido inaan uga faa'iidaysano. Marka lama odhan karo uun internet-ka inoogu wacana internet-ka aan waxoogaa hoos u dhigno, maya internet-ku waxaan doonaynaa inuu inta kasii horumaro, adeegyadii kale ay kasii maxaldhanaanaan sare maraan, laakiinse inay wacyiga dadkeenna aynu kor u qaadno oo qofka aan awood u siino bulshadeenna laga soo bilaabo iskuullada iyo dugsiyada hoose sare dhexe, kolejiyada iyo jaamacadaha laga soo bilaabo, siduu qofku xogtan uu baadhayo online-ka uu ka helayo siduu iskaga faaray garan lahaa inaynu maxaa la yidhahdaa ku dadaalno, inaynu maxaa la yidhahdaa siday iskaga jagaran lahaa inay ku dadaalaan. Shirkadaha haddaba way sameeyaan oo aad bay arrinkan ugu mahadsan yihiin. Websaydo fara badan oo ay maxaa la yidhahdaa ay bulshada ka qabtaan baa jira oo kuwa adultiga ay ka mid yihiin, kuwa disinformation ka sameynayaan sidaasi leeg bay maxaa la yidhahdaa qaban karaan, oo waa roolka ama inta ay shirkaduhu ay ka gaari karaan. Ka wasaarad ahaan hadda waxyaabaha wasaaradda isgaarsiinta iyo teknolojiyadu ay xoogga saartay waxaa ka mid a waxaa jiri jiray saad garanaysaan waxaa la samaysan jiray akawno been abuur ah oo hay-adaha iyo maxaa la yidhahdaa xafiisyada iyo wasaaradaha xukuumadda laga beenshao warar beena lagu faafinayo. Hadda arrinkaasi meesha uu ka baxay maadaama wasaaraddu ay samaysay verification, ay u samaysay bageskii la isticmaalayay ee ay isticmaalayeen hay-adaha dowladdu ay isticmaalayeen, welina dadaalkaasi dabcan uu socdaa in dhammaan la wada gaadhsiiyo hay-adaha dowladda oo dhan waa lagu jiraa. Laakiinse waxaan isleeyahay anuu halka baahida ugu weyn iminka aan u qabnaa waxa weeye wacyigii bulshada ee ku saabsanaa xogta lasoo sheekh Google iyo dadka lamidka
جوجل كاد بالو بار ويدك يركي شلي يعني سو مركي برسنت جريني سي ملاها وبدنا يعني استعمالينه جوجل كي يوتيوب كي وكمدي هاي يعني ان السوشيال ميديا وانترنت كي نمشي وبدنا وكبحه مركا واحد نوبة عنا هاي إني محل هذا كارون كارهان وسارها وحبرش هذا إسكارسين تا ورفافين تا كودا شقيان سيدي محل هذا ضدكو أيون نقول هاي إن إنفورميشن ليترد حلي قال تشوفوا عالم كوه حد مركا إيه حقو روح لقى هيا ديس إنفورميشن فربنا لقول ديس كرا مركا إنه تاكد ده لنا إنه سلي هبال لقى يعني أتكان كرا إن إنترنت كنا شركة ده كالين تا إكتشران ويب سايت ده إن يعني إن فافينا يا أما إن سوق بنا يا فيك نيوز كنا إن محل ده نحن يعني سيدا كوا عدل توا كان لقى ده حساره برشة ده لقى ده حقبته إن مركا ما نورن كنا أتشان إن وحلو وشدة دي سحبين إن وزارة دوية وقاتو إن قاب نوعية أما حير نوعية كا سصار دونتا نيوز كيا كلية إن حير إن أي وزارة ده كانت سوي كران إن وحنا هذا أن أدو دراسدين إن بالجودهان حيرك اللي قسم يجي أربعة لحديدة hate speech كا disinformation كا fake news كا وحشري حير أي دوان سو سرتي إن نيتوب أي سو سرتي كين يا حير أي سو سرتي بشرة أو إن تصالحان كين يا حير كاي سو سرتي telecommunication كا يو كشرة حير telecommunication كو كشرة وح وتشبين يا حير كاسي عد كستا أو بلشدة social media جو حكلوه ذا جيسا physical presence هنا لذا أو أي سرتشتر قريان استوان قليان دوان قشيه لا يو إن عدة سو عدة بعضا لوكيشن كي محل نحن عن ي كيالان وحاسوبين لوجادو تاسمر كواح كيني كرتاين هذا ولا دبجلو أو هذه فيك وكسر بحون يسوا كلام ديس information لوجو تومو هل كودين تلوجو تجمع حدا نحن عن ديلا شا إن لدعوين كرا الله بارك كرا محل نحن عن أرين كاس اللي دبجلي كرا مركا جودهانو حنكشرنا هذا محل نحن عن إن إسكان قرينو بارنو إن حيرك يشروع ده وده ماذا محل نحن عن ديلس كي يكو عالم ككل دوم باي سمين سين ينقل في تركيا إنه محل هذا ما نون أدبت قرين كنا ما إنه قد نقل كيني عن رأينا إن دينتنا راعينا سين حيرك إن وصو سار لين لكن سوى واحد إن لقاه قالنا أي محل نحن على دايتا. Okay and engineer مصطفى following comment. إنتان and then engineer أمينة نتيجة دهنا and then audience. بسم الله حاجة حيرشة كلي and misinformation كامل disinformation كوا و global problem ما أنا كنا ما problem locally ينو إنا كنا هايستا دنيا دورنا هايستا. And the dawlad walba sida ula tacaashay regulation is beleda rules are regulation is u dejisan oo misinformation ka de lagu xadeyn karo lama dhameystiri karo lama baabin karo laakiin de waa la yareyn kara for example and sharma ko kale rule waxa jira ah qofku hadii uu followerkiisa uu fara badan yahay for example 1 million above hadii uu leeyahay followers million iyo ka badan waynu raaca certain rules waynu la bixin content ila iyo aw quality assurance maro la sheegareeyo content kaas hadii kale there is consequences and inaguna dawo ina shuruuca noocaas oo kala madama dadkeeni iska warnahay markii horeba dad oral society ah isku war badan warkay war hubsan si spread gareeyo si qaada waayn marka ay jiraan xuduud iyo regulations of kan war kan khaldan faafinaya de hakamaynaya oo koosigu qof waa inuu dareemo ma qof inuu iska publish kareeyoon laga yaabo de warka uu publish kareeyo umad dhan inuu baabiyo oo walaashayn xibaaqimada ayad bay noqon bilowday ahayd in jaakum fasiqun binaba'in fatabayyanu oo ilaahay bay nooga sii digay de quraanka inay noogu sheegay inaguna fatabeenadu ma jirtay waa hadii aad content aragto all you need inaad share gareysoon like and share kulli wasaaradu way nala joogtahay waa inuu rules ay jiraan xakamaynaya fake news kan khaldan ee ummada dhex wareegaya si consequence u jira hadii consequence jirana marka waxba ay naga yaraanaya dalalka qaarna way iska xireen bade social media like China oo kale waxa arkaysa ma jiraan there is no social media Thank you, Lalo. And Uncle Hira Amina Solutions.
هذا واحد أذكر يعني أنا جو تكنولوجيا دو سلاح ذو حدين وحويان ميد لبا ويبيان لبا طرف له بوزيتيف يا نيجاتيف با يا ها من دي لبا دين على ويان مركا بسيدي كل بعض استعمال شو أي نقطة إسا دين عوان أكسن واصلنا نقانا أما هو بدن تهاي دين عحون مركن إيجينو وإنا نسمينا إيميكا واحد أفقا قلاد مركن الإيج واحد رضا prevention is better than cure الوقاية خير من العلاج هذا بينا كهور تقل سمينيو أي إيميكا فرفوريتان كي بانا الكن وحوية هاي كهور تق هذا واحد بانا الكن لو سمينيين لغسي هورتغو وحيابو إيميكا تيرا أو أويرس وهاتو مركا واحد تلسوتيدين سو دور قضبة تلسوتيدين بس سمين لها قضب كوباد إن تدك الله برو إتي كيس كسوشيال ميديا دلوقو استعماله أو كرو كلام كسومان لان لوقو دارو سيديبا الله استعماله يا أو وايو قفكينا أقون تلي هادي ومان تا وركستو واركو سي شير غرين يسوغن فيرفيكيشن سمينين ديب تيدي بالله وايو وقف جامعيا وحنا آخرين كرا وحنا قوري كرا مركان كتاقنا دادكي آن وحنا قورين آن وحنا آخرين نمبر كلابات وحنا أدكينا يا أمر كلابات وحن سي أتكين يا قذب كا بانشمنت كا يعني دولة دوائنا يسميها بانشمنت قف كي لو قبته ورق قلدن أو أمدي وح قلدن وجبنا يا إن بانشمنت لصمي عقابات وشرتها لأنه إمك وحن جرنا يا وطن نسملي عن قف كي لو حكومة هذي قلدن لو قبته ولي بورك سيدي وكل سريان تذكر ولي بقارن الله وجود درتشيل هذي ورك هسي فرجلنا يعني دولة ده يحكم ما دايمك تال ما يكترتها مركا تذكر واحد مودا مركا إن واحد قصة دوني يعني كهذلان يقون كلا دم بين عنترين قف قصة وين لو احترام سيدي دين تين الإسلام كشيكتي تيت الكيسة أما وحب الشذا وحيه شيء قصة هذا كدر كدرتن لها وحيتهاي in reporting la sameeyo like marka la sameeyo banishmentki reportingki qof kasto soo report gareeya war qaldan yani eeg hebel ba wax qaldan soo report gareeyay amina way tagtay email ba u dirtay waxaan leeyahay website ka noocaas ah umada laga qabto wuxuu faafinaya ama warkii si qaldan buu ugu faafinaya qof kale fikirkiisa in bonuses la siiyo oo lagu abaal mariyo report ku sameeyay taasi kor wuxuu qaadaysaa in umada laga saaro intii xumeed oo intii wanaagsaneyd ay wax soo qorto maad sanad laalo aan waxaan u gudbi doonaa qaybta audience ka su'aalaha insha Allah aan qof mic ay qaadan u baahanay aan yes wax su'aalaha ya aan Ibrahim بسم الله الرحمن الرحيم رنتي محمد ما ندك مقعد كبلاو يو مقعد ساش ابراهيم عيسى او تشيس الكسوده وحان ربي قلده بانل كين الويديو رنتي معلومات اد قيمه بدن او دنيده هورمرتي انتي ان كو اركبا هلكن ما انت لا شيكينيا اقوم بدن او تال لميدن وي كموقتا لكن ميد بان دوني ان لا جاهل سارو اما انا ولي لا قبسن با لا يابا سومالي لاند شيخ مصطفى و خيري انتيده وان بي دغيستا او ميديا قف إسقي أنا حالتي ساعد قرني سيدو يهاي أقون يدين يا أخلاق يا دين عكستا تكرليتا أي هذا أنا كنت أكونه فلور أما وحدانو أنا يا أمدي مقصية مركام سوشيال ميديا اللي نجم دتك وعلى نسيت لوجا قبل كلام ما دتك أهل حل والعقد يعني دتك ده احترام كلا أخلاقيات كجيو دين تودو شرتو إلى أمد وحش يا جانو أي جرسيا وأيامك هذا تتعين هذا نسيم قصي صعنا maando waxa dhacaya sidii ku dhacday western ka digor intayna iska qabanayna xakamayn in dumar ka la qabo hooyooyinka abayaasha iyo cirdiga iyo ehelka iyo meel laga sii dhaco marka taas uba aniga iga ahayd maaha isku jirtaa inaan sameeyo sadad maatsin een su'aal labaad dur su'aalad baan qaadan doonaa samaxtiga uga faa'iideysano بسم الله الرحمن الرحيم والسلام الدمان دتك ماشي شقيني وسارة التكنولوجيا أب ما حسنت هاي and هذا بنرك سؤال ويديو and إمين كا social media هو واحد identification كيسي هاي إن و دبعت دي سؤال بدن تهاي أو عدد بدن استعمالان أو ورر misinformation فر بدن ماشى أو كم موضوع مركا كوسارة دهان إيو بريفر سكتر كيس كسوق غيب جلاي ما تشيران وحسن مالان أجاره أو الإسلام مال دقي أو لا إيجي
ومركز أرين كلو كنترول كرو أما واحد متقنا إن هو هاي اللي جه هرتج كرو أرما هالنوع عسى ما ده وهذا السوشيال ميديا يها من فيسبوك وبكسر قاد ما لها وراك قف كل حد دوني سقط طريق كرو مركز واحد دولة دو جارة أو سيارة دو كهول قشي أما عيد كلا أما شركة كلا متشرتين أب ما تنسى ما تنسى ولا لا إن قف كسر ما جي سيس وعيش تصاو قال إنك وقت جاي لنا إن حاجة هبلها أنا هاي اللي إنن بالميكروفون كده. أنا بسم الله الرحمن الرحيم. وعند السلام يا رمانتين. ما عيوا عبد القادر بن هنادن. أنا كو ما قبل سؤال. كمان بنسوي رجية دنيا. كابن. مركز لقى هذا يو إن لا شير كراي حقوف. أما حقوقا. وحاجر تا سومالد وحلا ذا تدقن. إن كده أن كانوا مصور تجلينا يو إن حق تدي لاشرو. Because adi kan aku agak ni lali, oh hatan hukte ini laliyo, de amat tak kafir an ay ino ahan lahai, inta anu ogal kaya, maina samenne wahya badan, because wahadar kaya sadar kan kena hawen kuwa amane, dakan kena melab badan kuwa amane, insik khaltan lo istiamalayo, mereka wahang kawa, misinformation kapadan de la share kerena yo, wahaku ka dakan ka. Wainu betul yang karena yo awareness badano wana muda dia wahis kesuciri, wahang keliru aina ya wahang bawah lagi kawan kara, warni yo wah ina kala kapta, oh panish mal lagi sama yo. Hari ani. Thank. Syukran. Soal afrad bainu qadana kadib bainu alkanu su'ilna. Hablu mitaigin. Hablu mitaigin. بسم الله الرحمن الرحيم مقعي محمد فارح بلاء بانال كا وحن ويدين لها سوشيال ميديا مركز لغا هدليو آد وحن لوقا دا ديگور لغا هدلي دنك جورناليستيغا اما صحفيين تا سيدا عادي غانا مركز لغا هدليو دخاتير تا ورتو سومالان دي شرع با كتيرا دخاتير تا قبتا صحفيين تانا قبتا إنك استوى لنا سحن حكي صحافة الشمال الآن، لكن أنا وحويدين لها وحليش كو خلط يقف كي جورناليستيكا يقف كي كلا اكتيفيست كاي عند صحفي جاهين، مركا قف كي عن صحفي جاهين وركو قري، دمعني هدو ما هين وصحفي قري، إن لو أنا ينا ماها، مركا ما دام قف كي صحفي جاي سقي وليه حرق بني وجونية. oo de ama Soomaaliland ku qaada ama de hala meereysatee laakiin sidee baa looga hortagi karaya qofka activist-ka aan suxufi ahayn ee wuxuu isagu doonay isku soo publish kareenay waa maasin influencer okay charla gudbiyo in waxaan soo gudbiyay panelka laakiin su'aashayda waxaan siinaya shirkadaha doorka shirkadahu ay ku leeyihiin kala hufida wararka beenta ah iyo kuwa aan beenta ahayn waa maxay marka technical view laga eego hadoo bay comment karaa indona idinka dig soo rij ku bilaabo dana saashi kobad bismillaahir rahmaan rahiim su'aasha ibraahim ban isku day doona iyo su'aasha labaad bile brain wad maasan tahay waa run anigu social media waxna dadka aad wax ugu qoraa gaar ahaan profilekayga page malihi marka maalintan ibraahim uu soo dhigo arin ku saabsan jacaylka la xiriira comment ku cirku uu kaca maalintan soo dhigo arin la xiriirda maalintii waxaan soo dhigay mardhow waxa dhici doona isbeddel la yaabo marka wariyaro hoosan helo suxufan aan jiray oo waa markii waxay maayirka Cabdikariin Axmed Moogay madaxweynaha heshiin doona baadheed madaxweynaha fadhiyo la socdo wuxuu ku yiri maayirka madaxweynuhu la hadlo imka imku imanaya deesna waxaan ku qoreyo mardhow isbeddel baa dhici doona waa tii dhigta taagnid moogta dabeytana waa yaabay comment ka iyo faalada telefoonkayga dabka dhacay marka markii aan Ibraahin uu eegay social media saddex afar arimood baa ugu badan koow de Ilaahay inaga ilaaliyo horta tacsida ugu badan laba hambalyada meherka saddex graduation ka afar wixii qabyaalad la xiriira marka hadaad soo dhigto tibciyuhu dambeysay baan soo dhigay comment wuxuu ku saabsan sheekh baan khudbadiisa aad uga helay marka sheekhu wuxuu isticmaalay falsafad kulli culimo badan waxa jirta falsafada diidan halkan fadhido oo raali aanaysan wuxuu yiri wuxuu sharaxay wuxuu isbarbardhigay rasuul iyo nabi
dabeytana suufaanka u soo dhawey wuxuu yidhi ragoo wuxuu yidhi ragoo dhani dad maaha eg ragoo dhani dad maaha soo maa dumar baa ku jirade yaa laakiin ragoo dhani waa dad soo maa halkaa ma fahanteen saasi legba wuxuu yidhi nebi oo dhani rasuul maaha laakiin rasuul oo dhani waa nebi hal qof oo kamid gareeman waaye malaa dhowr qof baa like iyo fajac ku soo yaro qori moogta arrinta xal baa laynaga wada baahan yahay waayo dadkii aqoonta lagu tumay baynu joognaa maxaa dadkeena jeclaysiiyey waxyaabaa aada looga helo waxaa ka mid a meelaha fanka iyo suugaanta lagu hayo waa la buuxiyaa sacabka qosolka marka anugu waxaan odhan lahaa saar bayna wada haya arrintii bile waa suxufi ardayda jaamacadda agisa qoladii ka baxday bay ahayd macalin baan u ahaa suxufiyow bilow arrinta suxufinimadii su-aala ku jirta imika yaa suxufiya yaan ahayn marka wixii la odhan jiray hebel waa suxufiya oo professional dee nin beach ay muxuu ahaaba ka saameyn badan 200,000 ama 500,000 ayaa kaa saameyn badnaan ee bilow adigoo suxufiya marka maadaa suxufiyo saameyn badan mise isaga ah marka xataa soolja isweydiin imika u baahan in la isweydiiyo waayo jaraa'idadii waa meeshii ka baxay oo unu jaraa'idadan ahaa ma joogaan telefishinadii baa sii muquuraya soolti yay u shaqaysaa markaa mustafa imise saaladba ka jawaabtay hay midunba markaa inaan dhibana malanaya xeerarka cabdiqaadir baan u dhiibaa mise injineerka kolleyga waan la qabaa mustafa jawaabaha qaarkood laakiinse ibraahim waxaan isleeyahay intii bulshada saameyn lahayd ee sida saameynta taban ku yeelan lahayd ee professionalka ahayd ee waxgaradka ahayd ee culimada ahayd horta filigan waynu ka maqannahay banaankaynu ka fadhinaa waxaynu ka nahay commentator daawadayaal baynu ka nahay sacabka tuma marka maxaa dhan waxayna la isqabto marka kalena ka dhaca marka waxaan isleeyahay qof kasta ummadda wuxuu ku soo kordhin karaa jirta dadkiina maanta ma fadhiyaan gidaarada ma fadhiyaan ee telefikay dhex fadhiyaan marka qofkii doonaya inuu bulshada si togan yani si taban u saameeyo oo saameyn uu ku yeesho maxaa dhan waxa yani adduunkoodii aakhiradoodaba dee u anfacda horta waa inuu da yimaada halkan waxoogaa tababarana banaanka aynu kusoo sameyno iyonaan meesha dhexdeeda tababar ku sameyn taasi waa iga maxaa la idhahdaa kaftan xagga maxaa la idhahdaa yani xeerarka waxaan isleeyahay xeerarka dabcan waa loo baahan yahay inta xeerar loo baahan yahay in lamidana waxaa loo baahan yahay wacyigii bulshadeena in kor loo qaado tababarkan markii dhawayd idin sheegayo media information literacy-ga markaanu qabanaynay de anagu shirkad brifadan ahaynoo profit raadinaysa tababarkan markaan qabanaynay ugumaanaan talagelinaan profit ka sameyno laakiinse waxaan ku infaad garaynay cid kasta oo awooda inay sponsor garayso at least maxaa la idhahdaa dadka imanaya refreshmentigooda iyo hoolkii lagu qabanayay inay sponsor garayaan awooda yacni inay ka qayb noqdaan tababarkaas sidii bulshadao dhan loo gaadhsiin lahaa oo cid walba ay maxaa la dhahn waxayna uga qayb geli lahayd marka annaga waxaa naga go-an annagoo maxaa la dhahdaa aqoonyahan ahaan uun yacni isku xil saarayna aqoontii ay bulshadu u baahnayd xagga wacyiga in maxaa la dhahdaa annagu aan la nimaadno dee dadkii kale maxaa la dhahn waxayna aanay awoodda kale lahaa ama financially ama maxaa la dhahn waxayna aanay qaab kale u taageeri karayna iyaguna inay dhinacooda ay ka taageeraan oo bulshadii wacyigooda kor loo qaado waxa ay maxaa la dhahdaa bulshadu ay wadaagaysiiyo waxaan isla wadaagayn october 24-keeda ilaa 23-keeda caalamkao dhan waxaa loo aqoonsan yahay global media and information literacy week baa loo aqoonsan yahay marka waxaa inta badan laga hadlaa maxaa dhan waxayna aanay bulshada sidii loo imbaawar garayn lahaa yani xirfadaha ay u baahan yihiin xogaha inay maxaa dhan waxayna aanay ku kala shaandheeyaan ay awoodaan xogta ay baahan yihiin iminka qof walba waxbuu bulshada la wadaagaa fariinta uu bulshada la wadaagay fariin la fahmay ma tahay mise maaha cid isweydiisa ma jirto marka maxaa dhan waxayna aanay taana inaan kobcino ta kale ee ay dadku iskaga kala saarayaan xogahan kala duwanna in maxaa dhan waxayna aan iyadana la kobciyo laga maarmaan midda xeerarka kolley maxaa la dhahdaa wasaarado badan bay taabanaysaa oo wasaaradda isgaadhsiinta iyo teknolojiyaddu ay kow ka tahay wasaaradda maxaa la dhahdaa warfaafinta oo iyaduna maxaa la dhahdaa yacni maamusho xaggii warbaahinta iyo saxafiyiintii maamusha wasaaradda diintii awqaafta oo dhaqankii iyo maxaa dhan waxayna yani diintii iyo yani islaamnimadii iyaduna maxaa dhan waxayna inaa u xilsaaran wasaaradda tacliinta oo ah meesha ugu muhiimsan oo iyaduna maxaa la dhahdaa yani dadkan soo yani bulshada dhammaantood nin walba iskuul buu soo maray marka halkaa haddii lagu soo qabto oo qofka lasoo baro elementariga markuu ku jiro
secondary markuu ku jiro la soo baro in maxaa la yiraahdaa yani xalliga gaari karay bay la tahay laakiinse iminka haddaynu idhaahno waxaynu soo saarinaa xeer mamnuucaya in maxaa la yiraahdaa 5,000 wixii ka sarreeya dadka followeriska ay u yihiin inay wax soo saaraan dee haye aad mamnuucdeeda goormaad soo qabanaysa maba taqaanid baan ku joogaa ninkani marka waxaan isleeyahay waa arrin u baahan in laga wada shaqeeyo maxaa la dhahaynaa bulshadana baraarugeeda kor loo qaado dowladaha xukuumadana xafiisyada iyo wasaaradaha ay khusayso inay ka wada shaqeeyaan xeer ay ka soo wada saaraan baasinta shukran abdulqadir engineer mustafa ku dar la comment su'aashii kabad su'aashii weydiiyey magaca abdurashid abdurashid ee ahayd ibraahim afwan ibraahim ahayd soomaalideena waxaan ku xidhanahay celebrity-geena waxa weeye dadka dee iska dawaqsan ama dad walwaalan suu sheekh mustafa uu sheegay wuri soomaalidu wadan meelki oo qoomiyadda kaliya dhageysata dadkooga waalan buu yiri sheekh mustafa dunida markaan u fiirsano dadka celebrity-ga ee caanka ee floweriska faraha badan leh waa dad talent leh oo waqti badan geliyay talentka ay dunida u soo bandhigayaan saa darteedna loogu xiran yahay markuu wax soo dhigo halkaas comments fara badan shares fara badan laakiin innaga qof aan talent lahayn dunida aan wax badan kusoo kordhinayn innaga wax nagu soo kordhinayn iska dawaqsan waxaa loo sheegayaa macno badan lahayn ayaa waxa ku dhacay intaasoo comment intaasoo share intaasoo like haddii markii koowaad la discourage gareyn lahaa qofkaas markii koowaad ee social media uu isku soo biiray haddii aan discourage ku sameyn lahayn waxa ku joojin lahayn oo nu arki lahayn qof xanuunsanaya oo information-kiisa aan muhiim u lahayn oo waxba u naga heli lahayn ama wax macnaha reaction qofkaas xaggaas ku istaagi lahaa laakiin inagu markaan caawinay then qofkaas wuxuu noqonayaa very popular marka inagu laftarkeenno as a useris oo social media aan isku noqono yaan raacnaa yaan comment garaynaa qofkani faa'ide muu loo leeyahay intaas kaga bixi asalaamu calaykum su-aashii u dambeysa ahayd miyay jirtaa uu qara weydiiyey kambaniyada ma jira qof ka jawaabay no comment mahadsantiin dhammaantiin banalka su-aashaadana ugu xidhan yahay